axmed yuusuf yaasiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somalilan ayaa maanta ka dhiidhiyey inuu dib u dhac ku yimaado doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada somalilan waxaana madaxweyne muuse biixi cabdi ugu baaqay inuu dib maxkamadda sare u keeno xeerkii kuwii hore lagu soo doortay si dib loogu soo doorto kuwa cusub. markaa anigu waxaan leeyahay haddii la doonayo doorasho inay dhacdo golaha lagu raagi oo 2005kii waa doorashadii ay galeen bay ku fadhiyaan عقل سليم هالشقيو حلوق لصيه هره دبنا مدحوينها بلن قاضو إنه كبير سمانية تركب كاملة سيلو أجادو قول والبو حقول لي هاي ترهان. axmed yuusuf yaasiin oo hadalkiisa sii wata dhanka kale waxa uu ka hadlay saamiqaybsiga kuraasta golaha wakiilada somalilan waxaanu baaqu diray madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo ah inuu u dhagan nuglaado dhawaaq kasta oo ka soo baxaya shacabkiisa. عوشة توجريس عوشة مرة ما نسوا قفل وعمانية وأنا حبونتها إنه ترحم بحيو أنا ولي بان كوت لي وحن كوي بح برق أبو ترحم بحي ذاتك أطق أمد لب هي يعني كوس ما أنت إلا بويحي هراء أردن مدحينه بس ممكن مدحينه قالوا وحول أو هكذا كل شيء وضع عدنس وأنا متذكر ترحم بحيا وأنا تجا وحنا الله هاي لبض حسبي واحد كل الصعدان حاجة درشة ومد بك بالعانة إنه بس نكون راعي وكفلي وحنا في ليه دول تشوسي ما دنا وسكون راعي. ugu dambeyntii axmed yuusuf yaasiin waxa uu baaqu diray labada beelood ee dirita howladeed ku dhex maraysa koonfurta magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool. axmed yuusuf yaasiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somalilan oo baaqaasi dirayana waxau yidhi sheegayaa reer sool ee beelaha imka dagaalamaya horena u dagaalamay in badanna dagaalamay wiil baa dhintay wiil ku dhasho waxaan leeyahay caqliga saliimka ha shaqeeyo adduunka waxaana imka wadaan waa laga gudbay qabyaalad waa laga gudbay anaa kaa sarreeya anaa kaa badan waa laga gudbay maanta qalinkaa shaqaynaya imka waxaan leeyahay caqlu ha shaqeeyo caqli saliimka ha shaqeeyo. cali cabdi jaamac cali qamaxir telefishinka badda cas hargeysa.